السلام عليكم وايدن سلامي مانتا وحايدين فصيرايا فيلم لغو مقعابو داتي دايس اوف داكنس معناها سودن بري او هبين داتي دايس اوف نايت لاي قسار وانكم اسنتين داو شدينا فيلم كو حقوب بلابانا نينجا كتحرن وحونا فيرنا مركب ميل دير كسو سعدو baran alaska waxa ka jiray qabow iyo duufaano daran markaa waxa la isku diyaarinayay sodon bari oo mugdi ah sababtoo ah meesha network ma lahan waxa ma lahan dad qaarna waxay go'aansadeen ba inay iska guuraan hadaba saddexda nin waxay go'aansadeen inay raadiyaan si koronto ku dhalin lahaayeen sababtoo ah taleefannadooda dhan uma shaqeynayo ayagana waxay go'aansadeen meeshan inay ku noolaadaan dad qaarna alaabtoodii qaadanayeen way ismacsalaameynayaan waayo sodon beri oo bilaa korontaya joogi kara meeshan waaba halise dhinaca kale waxaa arkeynaa nin dilaa ah oo eeyadii dhan mindiyi gelgeliyey wayna dhinteen islamarkaa evans waa la soo wacay waxaa lagu yiri saaxiib intee joogtaa xaaskiisa stella marka inta badanna waxay ka shaqeysaa meel bannaanka ah oo debdemisay wax noocaasa islamarkaa maalintaas xaafaddii u soo socotay nasiib xumo shilay gashay ninkeedii wacday evans wuxuu ku yiri aniga busy ahay saaxiibkay billy aan ku soo diraa eeyadii suu u baaraya marka evans wuxuu ku arkay wax la yaab leh evans wuxuu leeyahy dilaaga waa inaad soo qabanaa sida ugu dhaqsiyaa badan dhinaca kale marka xaaskiisa stella waxaa waday saaxiibkiis billy islamarkaa waxay soo aadeen meel airbord ah laakiin nasiib xumo diyaaradda way tagtay gabadhaana sodon beri inay meesha ku qaadato waaye macnaha bil gudahood evans wuxuu soo aaday booliiska wuxuu ku arkay walaalkiis yar iyo ayadiis meeshan maxaa ka qabanaysiin dacwo u imaanay macnaha dadaana soo weeraray habeen walba ma seexano rafaad ma dhahdaa ninkan la yiraahdo wilson wuxuu u imaaday dacwo sababtoo ah diyaaraddiisa laga qarxiyey wuxuu yiri aniga middaan uma dulqaadan karo wax ii qabta marka evans wuxuu yiri dadaa jiro oo arrimaha dhan ka dambeeyo oo koronto la-aanna meeshan ku ridaa ninkaana gaasaa la yiraahdaa isagoo xafiiskiisa ku jiro shanqar maqlay banaanka u soo baxay toosh weynuu watay qolo oo vampire ah banaanka ku qabsatay macnaha qaaq ama wasaa u taqaanid walking deads weynu cuneen haddaba zombiyaashan muddo sodon beri ah haddii layska ilaalin waa qof walba way baabi'inayaan macnaha muddada bilka ah islamarkaa dhinaca kale waxaan ku arkeynaa nin hoteelka soo galay wuxuu yiri waxaa rabaa qamro iyo hilib ceeriina gabadhii uu weeraray evansa ka celiyey waraa maxaa u baahan tahay inaa booliis ama ogid miya islamarkii waa lasoo qabtay evans iyo xaaskiisa stella way isla socdeen jawi macaanay qaadanayeen bannaanka ayagoo joogo saaxiibkoodaa la jiitay islamarkaa qolkaa lala galay meel mugdi ah waa lasoo cunay waana lasoo tuuray waxaana soo tuuray qolada zombiga ahaa waawar meesha xaaladeeda waaba halise waa soo orodna marka dhammaanteen saaxiibkeena meeshuu ku nafbaxaayey islamarkii evans wuxuu soo wadaayaa ninka dembiilaha ahaa xabsiguu keena wuxuu isku dayaa su-aalo inuu weydiiyo laakiin jawaab dhan ma siinaayo sida kale qalabyada xafiiska yaale dhan ma shaqeynayaan taleefan wax walbo ninkan wuxuu ku yiri evansow isqari haddii kale waan ku dileynaa anakoo badanaan ku imaaneyna evansow islamarkaa meeshii dhan korontadiyaa tagtay haddaba waxaa dhacday marka evans inuu soo booqdo duqigaas ahaa dhiig dhul ku daadsan uu arkay wuu yaabo marka wuxuu arkay duqi oo madaxiisa ka go-anya meesha yaallo islamarkii waxay imaadeen dhinaci kale waxay ku yiraahdeen isdejiya wax walba waa la xalina xaafadiina iska kala gala lamaanahana qolka isaga jiro ah waxaa u soo galabo qolo zombi ah islamarkaa zombiga wuxuu la cararay gabadhii uu ninkan qabay waxay la tahay dhiigga bini aadanka inay u dhaarsan yihiin wuxuu isku dayay xaaskiisa inuu badbaadiyo laakiin nasiib xumo waa la jiitay dhinaca kale marka aan ku soo laabanno ninkii tuugga ahaa wuxuu weeraray nin kaleoo meesha joogay wari adiga wax walba waa taqaanaa wax maa noo sheegtid gaas adigaa disha soomaa stella iyo evansa isla socday marka ayagoo waddada maraaya waxay ku dhex arkeen waxay wateen durbiinkooda gaarigii ka soo baxeen waxay arkeenba zombi oo ku soo aadan micnaha ku soo dhow gaarigii koruu soo fuulay xabaddii ku dhufteen laakiin xabadda waxa kama utaraysa baalkan
Stella gaarigii ka tuurtay zombigii sidiina ku badbaadeen. Intii waddada ku soo socdeen, gargaari weydiisanayeen qolada kale asxaabtooda ahayd. Xabsigii markii imaadeen, waxay arkeen meeshii oo dhan oo wada dhiigga, ninkii Tugo wili xiran. War maxaa dhacay? Qolo zombiga noo soo gashay? Asxaabtaadan waa la cunaa, anagana waa ka badbaaday maadaama zombi ahay. Waxaa la ogaaday zombiyaashan xitaa haddaa xabad ku dhufatid, waxba inaysan ka tareen dhiigga bini'aadankiina ku nool yihiin. Wajiyadoodana waa aragnaa. Hogaamiyahooda waxaa la yiraahdaa Marlow. Qofka wuxuu ku amrayaa marka bini'aadanka in la dilo, qofkii hortooda imaado saas darteedi weerar u soo qaadaan, bini'aadankiina baaba ay ka dhigeen. Stella iyo ninkeeda Evans waxay soo galeen qol. Qolkaana waxaa ku jiray dad badbaaday iyo hooyadiis ka mid tahay. Habeenkii oo dhan meeshaasi jawi ku qaateen. Haddaba soddon beri aaday u dheertaa, micnaha bil waaye, ayagoo magaalada sii maraya waxaa soo weeraray zombi islamarkaa gaarigii la gadiyeen. Laakiin nasiib wanaaga ninkan Browser ayaa la yiraahdaa, zombiyaashii dhammaanu gaarigii ku qaaday, saasiina u badbaadeen. Waxay soo koreen gaarigii odayga, islamarkaas waxay u socdeen meelay cunto kasoo iibsadaan, laakiin gurigii kusoo leexdeen si waqti ugu qaataan, ayagoo isdiyaarinaya inay baxaan sababtoo ah soddonkii beri wax yara hadda uga dhiman. Evans wuxuu helayaa generator uu shidayaa, baashaan X-ray la yiraahdaa zombiyaasha ama qaaqda way u daran tahay haddii lagu daaro bis waaye. Marlow marka ninkii zombiga ah saaxiibtiis Iris wuxuu ku amrayaa Evans inay soo cunto, laakiin baashii ku shidayaa islamarkaa meeshii ku gubanaysa ayadoo qeylinayso. Dhinaca kale markaa waxay isku dayayaan generatorgii inay damiyaan. Marlow wuxuu bilaabaa saaxiibtiis inuu cuno sababtoo xanuunkan kuma fiirsan karo. Dhinaca kale marka odaygan wuxuu leeyahay sidaan kuma jiri karno, qoladan aadi u sii badanaysaa, micnaha zombiyaasha waa inaa meeshan ka cararnaa, weerar zaa'ida lagu soo qaaday. Islamarkaa gurigii dhan uu helciyay odaygan sababtoo ah si xun bay u galeen. Islamarkaa Evans wuxuu dilayaa Marlow hogaamiyaha zombiga ahaa. Zombiyaashii kale markii arkeen hogaamiyahooda in la dilay way ordayaan. Subaxii markii la gaaray qoraxdiyaa soo baxday, Evans iyo saaxiibtiis Stella way isdhunkadeen maadaama isjecel yihiin. Laakiin Evans qoraxda gubayso madow isku bedelaa, meeshaasuna ku dhimana asagu qeylna. Filinkuna meeshaasu ku dhammaanayaa. Asxaabay like saara, subscribe saara Haqsin TV mahadsanid.